banaan baxun la ka taageeray qisaasi dilka hayti ee shalay la ka furi la malan oo kufsiin jaysid ee ulaad yar yamay baa ku qayb galay mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed oo yoon koreyta la taliyaga madaxweynaha dhiniga raabta maamulka gobolka baay kan degmada baydhabo iyo ururada qeybisho shil duwanga banaanbaxayaal kun yameyba iyo wadadeenna boorar iyo ku qoriyinga hadalle iyo unkumaha nagaayeen dowlad goboleedka koonfur galbeed sida cadaalad iyo marsiyenga dembiilayaalkii kufsiga jaysidi sidaas haatow banaanbaxayaalka yameyba iyo dareeraha ka mareena jididka ka yaala magaalada baydhabo maybaan wujishool ku dareema ee farxad eh sida cadaalada langmarsi dembiilayaalkii kufsiga jaysidi unku horeyntii ahaan oo ka mid ah dhallinyaradii iyo dadkii kale ee banaanbaxa yameyba iyo ku hadleena dareen shoogeeka gudoomiyaha ururka haweenka gobolka baay maamul muraaye mader iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada baydhabo xaawo sokor yameyba dhiniishu sheegayna in si wada jar ee laanku horjeesada falalka foolloxun iyona bogaadi qisaastii dembiilayaalka laka fuli maamulkii madaxweynahan ka sarreeya oo go-aan degdega ku deeraanka mahadnagaana ee waysan lana geeg walaan untada surugna way buwaha ini mare farxadii shalay nimankii la toogdi oo mar raayuse weliba dilka una fadaan malka dilnee dabaga lagu gudeen lahay dabagani la gudo hayti way fadaanay ini mare raayuse reer koonfur galbeed gaar ahaan reer gobolka baay isag may buwa gacmo saysataan walaagas walaay noocaas la ka sheega tallaabo sharci tan iyo tan ee ku hungay iyo la ka qaadan doona waysan lana gacmo saysada wal adduunka hor unku dhiina magal magal kufsada hor ma aragna magal ciyaal kufsada hor ma aragna walaagaas way ku dambooye wal magaalada ay kala sugun oo mayl raayse meeli amni ku noqon shaqay lahay masaakin doon ku badan lahayeen oo walaasnay faafiyo hay diinta una tan inay kala ma diin gaal u diin muslim ah ee inay una diinta gaal ah hor jeesanaan una dad islaam ah ana dad waliba mayl raay wadan sho dad mayl raay shaqani sidan ka dhisnaa inay muslim ah muslimado mayl raayse qaaliga taana ma ogolina inay qaab assalaamu alaykum waraxmatullaahi taala wa barakaatu dhamaan shacweynaha koonfur galbeed waliba geeka handiska banay banaanbax la ka taageeray dilkii shalay laga soo biyay nimankii qoomaluudka haayeen oo awlaada kufsadaayeen banaanbaxaasay tiisidiisan argaasan waliba habahay dhammaan shacabka koonfur galbeed ayo ku mid ahin ardaydii ee iskuulla dhigdaasii ganacsatadii odayaashii iyo maamulkii qaybashay shal gadiisan saas oo kale wali aan mahadnagaane dadkii shalay dilka fuli oo ay kumid ahin kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ahna wasiirka wasaaradda abniga dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo dhammaan mayla rais maamulka qaybashay shal gadiisan wali kale aan mahadnagaane madaxweynihii dowlad goboleed koonfur galbeed oo ku raala nagaday ini la dibnimankii dhibaatadaas jaysadii dil laka soo bii saas oo kale wali jare beledka shucaca badan oo ka furun beledka la leeyay ugu yaraan tiro 800 qof eeya ka jarta oo qowmaluud e walaagas ma ogolini shacabka ma ogol rabitaanka shacabka inuuna ka shaqayno fadaana magal magal kufsado diintana ma qabta gabraba ini lan kufsan binaaw meela rais ini lan kufsan meela rais diinta ini lan kufsan banaayana dhammaan shacabka koonfur galbeed wali lana lan walbo dhibaato siin jaysada ha sheega lan walbo onagin dhibaatay ha sheega nimanka falkaaska ka hahay oo fadaayan ini dhibaato beledkun ku soo biyaano wali codsadaana ini beledka si degdegay oo unku bahan haddii ku baha waayaan sidii nimankii shalay la weeliya la weela doono hab ilaahay er dhammaantigeeda maantintiin banaanbaxun wali laka taageerahaye dhacdadii shalay ku dhiidi baydhowo oo haayay dilkii nimankii qowmaluudka baydhowo laka dili iyo laka taageerahay dhammaantigeeda maantintiin salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu gudoomiyaha degmada baydhabo xasan macalin axmed biikol yameyba banaanbaxyaalkuusan sheegay in si wada jar ee lan la dagaala haan dhaqan xumada kuwada gudaha magaalada baydhabo way mahadnaqay shacabka ha ka qayb galay hafaladan baylaraay banaanbaxa ah oo ka dhiidhiyahay in baylaraayis maxaa humaanta iyo dhalan rogga la kusuub yahay dalka soomaaliya ama buwa koonfur galbeed gaar ahaan degmada baydhabo oo humaanta ka dhaqaaqi oo abaalshoona la mari waajibshoona maxaay la mari dowladdana waajibshoo maridi dowladda marka hore dowladda aan mahadnaqaan dowladda ha guulaysato koonfur galbeed ha guulaysato madaxweynaha koonfur galbeed ha guulaysto madaxweynaha koonfur ha guulaysto madaxan ha guulaysteen guulaysta marka saas daraaddeed way fadaana meel araayso maxaahay lankasta oo baydhabo ku nool dhibaatada la suubi rafaadka la suubi arag haytan shalay markii nimankii la dhamaayay rooba kooy ilaa hata roobka wadahay nicmo ilaahay kooyti haddii uun saasa weelan lahay ilaahay inay caroodo lahay ka baaba'an lahayn dhaqrogana idhin lahay ka horseenay dowladda ka horseentay dadaal badan la suubi waxa wey madaxweynaha guulaysto waa yani way ka dhaqaaqay arrin muhiim ah oo dadka i dalka muhiimaga ka dhaqaaqay ibrishii ha dheerdoo lena
لطريقه مدوينيغا دينيغا هاوينكا آمينة مرسل يامي بي يشيكتي داقا مادا نوعون حاتا او اي يامي لون كود ياسا دينت اسلامكا ايو داقا نكا صوبان مانتو حاواي مالين وين واي مالين فرحاديد واي مالين متقانا ايشيكي ومدي كونفرق البيت كنو لك داق مادا بيدا وانا بناك اسكوكو صوبحين واي سواها اصوبحلي وادري مكرتين وحواي متقال مصيبة دي متقال مالمها كسعوتي بيدبو يقو آنكي لحال قلك أها قو آنكي شرفت لها أي قادتين علماء أو ديكين وقو الرئيو مركي أي كدو هذين إسلا مركي وحا قو آن شرف لسيقاتي حكومة دا متقال دولد كوفر قلبيت إيا محو هاي إشيك أمني قيدة إيا سراكيشي iyo muxuu ahaay labada mutaqaana ay sheegay gudoomiye ee mutaqaana degmada iyo gobolka muraayo iyo xaawo iyo anagoo dhan aroo ku hadlayay magaceega iyo magaca mutaqaana xafidullahi abd al-aziz hasan maxamed lafta gareel maartay guud maartay waxa sharafii ah inuu go'aankii ay soo qaateen mutaqaana odayaasha dhaqanka علماء وديكا حكومة دا قرضا أبنجا بوليسكا مدح وينها مركي وسوا جاهدين مركي دباتوين كهل كاريك دعان مركي المي دوكسي هذا وين مركي سكول ذي لقربي مدح وين الإله النوح فيه قعد دق دق يوقاتي ولفلي علماء وديكا بتقال وحي عتسلن إسلام مركي ولفلي وحان ربائنا هل كان كعدايو أري ودنا كنا ودنا شيء كافر قلبت وحالو يقير دل يرى هذا دل يرى شرف له دل يرى أن قبلها تكوف سيرس كلا فرقة أباتها يوان دل يسا متقال ما حاكو كل في ويل سجال جرا إلا كوف سو ويل كي شرها يا مرينا وحالو يقير دكان كأن جم كسين ويل كافر قلبت وحالو يقير لي السلطة تدم جرا إنه متقال سيد جرا إنه بقال يتمي أفرت كرو كي يقان وحال دكان أن جم لا له ماهن ونسيب دروي وحان فيلا يا شلي وحي هلكا كدعي iyo madqaana falkii quruxda badnaa ee lagu sameeyay labadii nin gudoomiyaha gobolka bay Cali Wardheere Dooyow yamay baadinishay uu sa sidiir han dhawaayay qisaatii shalay dhidi uu soo sheegay in tiirka la jeeyay doono qofkii kufsijeysada oonay toy umaayo bidatun ku dhii walaal lagu horseeday shalay dadkii dambiyada galeen oonay toy lan i qaabay ma in digaanaya anta iska anta kale oonay toy damaasnaati saas lan kasto oonay toy ka gabood fala mail eray iyal iko fiig wal wel boono de gobol fale oo dalku ku dhiilan joomay waa ti shalay la soo biya antaal waajib shuu la mariye wal qay qaabe bay ba sheegana dadweyna lan alla iyo lanki ku wareelan lan alla lanki ku ogaadan arintiyada ay wal ay ka lug leeyni sheegan ha sheegan dadka oo arimayo iska deeyo bay ba animay ku digaane naftiyo halis ingiliin bay ba way go'aan go'aan ka yaalo meeya en koonfur galbeed en lanki gobol fal soo bi lanki kasubi iyal isku dhaaf lanki bilaan tikal kasubi oo naad in isaas lindilo lanki bila may hoog in lindilo lanki iyal farahuma in lindilo dambiidaas ay onay tooy haaranta lanki suubi may waa in la iqaabo u yaan sheegan salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh banaan buun geeki yohanis ka beheen bulshada qaybisho shil duwan ee magaalada baydhabo yamay bayo sidiin iyo an ka taageeraa in qisaastii shay la ka fuli dambiiliyal lan haysteen tii kufsi ku jeesadeen gudaha magaalada baydhabo faisal adaw raadiyay telefishin ka durad goboleedka koonfur galbeed baydhabo